maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in deeq waxbarasho ay heshay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, adna waxaad ka mid tahay hoggaanka xisbiga wadani. Arintaa waa dhaliilo badan baa laga soo jeedinayay. Cabdilahaan, arintaa maxaad ka ogtiin? Arintaa ilaa habeenadan arrimaha ugu cabashada badan bay ahaayeen oo nasiib darooyinka ka mid tahay in la yidhi laba gobol oo gobolladii ugu waaweynaa Soomaaliland oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, ardaydu ay buuxisay, gradekii loo baahnaa ay gaadheen, in zero la diro oo la yidhaahdo deeqda waxba kuma laha. Waa ogtihiin 100 arday oo ay Itoobiya ugu deeqday inay deeq waxbarasho siisay 100 arday mastereedka ah, waxaa qaatay intii badnayd Hargeysa qaadatay, Hargeysa kaliya inay wixii oo dhan lagu koobo oo labadaa gobolna la qadiyo la yidhaahdo waxba zero baa la diray. Runtii waa waxyaalaha dadka sii fogaanaya dhibaatada keenaya weeye. Maantana waxaa la sheegayaa wararka saad ka war haysaanba in Cabdiweli Gaasi Qolaas ay yidhaahdo annaga siinayna deeqda waxbarasho la idinka qadiyey. Marka siyaasadaha fogeynta iyo fawuqidda iyo qadinta ah mataqaanaa labadaa gobol ku socdaa ma aha kuwa hadda samaysmay maaha. Waxa weeye mudday socdeen, waxa weeye waa siyaasad loo baahan yahay in laga gudbo. Labadaa gobol infrastructure-kii iyo waxyaalaha u baahnaayeen iyo horumarkoodii hadday Puntland u doontaan de waa dhibaato. Dalka ayaa jaraya markaa, dalka de markaa waxaa jaraysa xukuumadda, jaraysa waxaa jaraya madaxweynaha jaraya. Mar haddii dhaqaalihii, wadooyinkii, waxbarashadii, baahidii bulshada oo dhan ay dadkaasi Puntland u doonanayaan oo halkan laga qadinayo wixii ka dhexeeyey, de waa la yaab. 100 arday oo la rabay in si siman wax loogu qaybiyo ama itixaan laga wada qaado ama gobollo lagu qaybiyo ama grade lagu qaybiyo, intaba kumay qaybsamay. Gobollana way ku qadeen. Hadday grade tahay number A bay ahaayeen oo qaar B-yaaba lagu daray, haddii mataqaana itixaan lama qaadin. Labadaa jaamacadood ee Jamcadda Sanaag iyo taa Nugaal dadka ay soo qorteen waa laga baxay, zero zero baa la diray. Labadaa gobol in eber eber la diro deeqda waxbarasho oo ay Puntland iyadoo dirto dad ka socda Sool iyo Sanaag waa nasiib darro wey. Xukuumaddana ka mas-uula arrinkan, arrin aada looga xumaado weeye. Waxaanu leenahay arrinka dib ha loo eego. Dadweynaha arrintaas uu aad bay uga niyad xun yihiin. Reer Sanaag iyo reer Sool waxaan leeyahay isku tashada oo dadkiina u tashada oo kala qabqabnaanta iyo kala qaybsanaanta gudihiina baabi'iya oo guddiyo horumar oo xooggan samaysta, arrimihiina bulshada ka shaqeeya samaysta. Dunidu waxbarashada lagu tartamaa, horumarka lagu tartamaa, wanaagga lagu tartamaa, waxyaalahan iminka socdana iska joojiya, dadkana mideeya, ummaddanu hamidoodu guddiyo adag oo horumarneed oo ka shaqeeya arrimaha noocaasa oo dabagal ku sameeyana ha la helo. In ardaygii uu halkan weligulagleeyo wasaaradda waxbarashada iyo intan weligulagleeyo yidhaahdo adeer waa layga reebayo waa kano ee baan ahaayo micno ku jira ma jiro. Waxa weeye waa in gobolku si weyn dib ugu fadhiistaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, labadaa gobol xaalad gaaray ku jiraan. Runtii xaaladda gaarka aan xukuumaddana gelisay waa ogtihiin. Maxkamadaha ka jira, xabsiyaa ka jira, nidaam baa ka jira, misana xukuumaddan uma qorqorsano intaba. Qofka la xiray waxaa lagu soo xiraa Galbeed, qofka la xukumay waxaa lagu xukumaa Hargeysa. Nidaamkii ma shaqeeyo cadaaliga ah. Meeshii xaalad dawaari baa ka shaqeysa, meesha ma military unbaa loo diraya. Horumarkii meeye, dadku waxay u baahnaayeen meeye, wixii la qaybsanaya meede, sanduuqii SDF laga hadlayey ee bari oo dhan ay ka hadlayeen, ee lagu qadiyey, ee shalay laga hadlayey, tana raacday. Marka mar waliba haddii dhibaatadu aysan usii socoto, dalkan yaa loo loogayaa? Xaguu ku socdaa? Maxaa sidan loo yeelayaa? Maxaa dadkasan lagu kala qaybinaya? Ujeeddada iyo siyaasadda ka dambeysa waa noocee? Waxaasoo dhan su-aalo loo baahan in la isweydiiyo wey. Oo waxaynu u baahnay in wax laga qabto weeye. Dadkan waxaan leeyahay isku tashada, dib u fadhiista, wax isweydiiya wasaaradda waxbarashada. Adeer lidinkama baahna waxaa, lana aqbali maayo, lidinkana yeeli maayo. 100 arday baanu qaybinay oo waanu qadinay labadaa gobol sabab la-aan baanu qadinay. Iyagoo gradekii haystaanu qadinay, waxaanu qadinay iyagoo mataqaana itixaan gelin baanu qadinay, waxaanu qadinay iyagoo gobollada waaweyn baanu qadinay oo Puntland u doontaanu nidhi. Adeer taasina ma qabato, billaahi calaykum. Marka waxaan leenahay arrimaha noocaasa aynu dib uga fadhiisanno oo aynu isweydiino innagu maxaa dadku ku midoobayaa oo yuhuunta dadkan Soomaaliland ay ku midoobaysaa oo dhibaatooyinka jireenu ognahay lagu baabin karaa. Waa in dadka si cadaalada wanaagsan loogu qeybiyaa, waa in maamul dadejin la sameeyaa, waa in la aamina dalkaasi inay dowladi ka jirto qudhiisa, waa in la aaminaa. Xukuumaddan aaminsaneyn oo ciddii mataqaanaa la xukumayo Hargeysa ku xukuntaa oo saan hore u sheegay. Marka waxaan leeyahay xaaladdaas waa inaan ka baxnaa, haddii la yidhaahdo mudane kulley waxaad ka hadashay arrin weyn
waxaad soo hadal qaaday in deeqdii waxbarashee Soomaaliland gobolladaas laga qadiyey sidoo kale ay Puntland siisay. Dee maxaad bal caddayn intaa ka badan ood u soo bandhigi kartaa tii bulshada? Caddayn waxaa kugu filan warka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada